داود احمد فارح قدوميها حفيز كي امتحانات كي قرن كي جمهوريه دا سومالي لان وكلان ورباهينات كو قبطي حفيز كي سمقالة دا هرقيسا يفا فاهين دير يكا بحيي حنان كي لوغ قلعي امتحان كي شهادي كي سومالي لان حلي او وقت حادر كان دوني دا سيبانو سامي يحنون كي كوفر ساقالي يطوان وي امتحان كو ابلا بيه بيشو تدبيه اللي باتن كيغا وحنا قليا ارديد الدوسية دا سرو او كليا خرارنو او شاعيني مركا ان تامع هنا سيدي وسير كيو اغاسيمه غوده تعليم تسر شيغان iyagana waxa galiya qaybta seniorka ay u dambaysa kuwa kalena waxa ay ahayd qorsho sidoo aha in iyagana qiimeyn anagu markaa qiimeyntina waanu wadnaa dugsiyada caadiga ah ee shahaadiga ahayn public iyo private ba kuwi kale form 4 ka fariisana in hawshoodi waanu naga gabagabo haduu ilaahay idmo waxaan rabnaa gobolada inaanu kala dirno 24 ka bisha gobolada fogfog kuwa kalena 25 ka ilaahay idinkina 27 ka bisha inaan dhamaato tirada ardayda gelaysa waa sanadkan ugu yaraan 12,000 oo arday dugsiyada sare ilaa 200 goobood baa imtixaanka lagu gelayaa waana wada diyaar garaysan yihiin ardaydu 6 bay kalaaskiiba u gelaysaa waxa weeye wax alla wixii qalab loo adeegsanayayna waa u diyaarsay wasaaradda waxbarashadu hadduu ilaahay idhaah waana maalin keliya ayay gelayaan fadda u mariyo waalidiintii ardaydaba sanadkan imtixaanku ka duwan yahay sidii hore 17kii maade ardaydu gali jirtay waa la gelayaa isagoo aan 10kii ahayn awdee 10 qoqan bay haayeen oo macaawrkoogi kurs kala ha ku jiro oo waka imiga waa 10 aan qoqnayno dhulka iska fadhiyo xanuunka iyo waxa ka gabaday weeyii 10kii maadaba marka ardayda isadoo la soo ilaal cilmiyeeyay ayaan markii wasaaradda waxbarashada iyo isla wada eegera maalinba wixii noqday in lagu qaado marka laba baybar baa laga dhigay laba baybar oo runtii aqoon xambaarsan scale-kii ardaydu sanadkan xaalkoogana xambaarsan COVID-19 xambaarsan yacni wax walba ka jawaabayo weeyi saa darteed ardayda waxaan leenahay idinkoo degan usoo diyaar garooba imtixaanka xariirkoo saar telefishinka star hargeysa.